taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland waxa lagu gubay qaadkii ugu tirada badnaa ee ciidamada booliska Soomaaliland ay ku soo qabtaan dad doonaya inay si sharci darro ah ku soo galiyaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi goob joog ku ahaa bare saabka gobolka Maroodi Jeex, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasime madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta ciidanka booliska Soomaaliland. Ugu horreyna qaadkan iyo tiradiisa waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Soomaaliland. Halkan saaka waxaanu dadweynaha ugu soo bandhigaynaa qaad badan oo la qabtay oo ciidanka booliska qabtay oo inta badan lagu qabtay caasimadda gobolka Hargeysa. Halkan waxaan ku qabannay 1500 geed oo qaadka loo yaqaano jebiska, 250 geed oo qaadka loo yaqaano fujiska, iyo qaad 2000 oo mirduufa oo qaadka fududeed dadka loo yaqaanaa. Waxaan leeyahay dhammaan qaadka iyo dadka wataba sharciga la marinayaa. Iguna dhankooda halkaas waxaa ka hadlay bare saabka gobolka Maroodi Jeex Jaame Xaaji Axmed iyo mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne. Aqaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland, taliyahooda, hoggaanadooda, saraakiishooda iyo ciidanka booliska dhammaantiiba hawsha adag ee qaranka u hayaan iyo heeganka ay ku jiraan habeen iyo maalin aanay ka seexan. Dadweynahana waxaanu leenahay war hantidiinna ha ku khamaarina, oo naftiinna ha ku khamaarina, oo caafimaadkiinna ha ku khamaarina. Gaadiidkani waa hanti, qaadkan lacag baa laydinka soo siiyo, hanti baa ku jirta, naftiinu qiimay ku fadhidaa oo Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Caafimaadkiinna waa laydin weydiinayaa inay bulshadiina u keentaan. Loo baahan yahay intaa in dadka damiirka la isxakameeyaan oo bulshadooda aanay u keenin dhibaato iyo guryahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaa ayaamahan jirtay in dad badani u qayilaa tagayeen xadka oo gaadiid badan oo sii socda aan arkaynay. Dadka haddii ay xushoon waayaan oo ummadda ka xushoon waayaan ninka doonaya inuu xadka ku soo qayilo ee qaadka halkaa ugu tago, waxaanu samayn doonaa xeryo lagu karantiimeeyo dadka xuduudaha ka tallaaba oo halkaa lagu hayo. Heshiiska xukuumaddu waxa ay ka lahayd waa u yeedhay, way la heshiisay dadkan kale ee keenaya jaadka sharci darrada ku keenaya. Waa arkaysaan ciddii keentaba waa la baabiinayaa, halkaasaa lagu qabanayaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan halkan ugu hambalyeynayo muujiyeyna feejignaan dheeraada iyo xoog cusub oo aad dheeraad u ah oo aan cid ka baxsan kartaana aanay jirin. Waxa aan leeyahay ha ku khamaarina gaadiidkiina, halkaa ka arkaysaan, ha ku khamaarina xoolihiina. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Sababta jaadka loo joojiyey waa sabab caafimaad. Caafimaadka loo joojiyeyna waa caafimaadka bulshada, in xanuunka coronavirus ee dunida oo dhan kaga qaylisiiyey lagaga sii hortago oo aanu Soomaaliland soo gelin, waayo dawo looma hayo xanuunka. Xukuumadda oo joojisa jaadkaasi muddada jaadka la joojiyey ee bisha ku dhow malaayiin doolar ayay dowladdu waayeysaa oo ay ku khasaareysaa. Waxaa kaloo iyana dhibaato ka soo gaadhisa dumarkii masaakiinta ahaa ee sii iibinayay ee risqa maalinlaha ka deeyay, iyadoo khasaaraha intaa leeg dowladda iyo bulshada masaakiintaaba ku jiro ayaa haddana goosatay in la joojiyo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.